gudoomiyaha degmada Boorm Saleban Xasan Xaddi oo ay maanta warbaahintu ay xafiiskiisa ay ku booqatay ayaa waxay wax ka weydiisay hadalo badnaa cabasho oo dhawaan ka soo yareey haweenka hilibleyda ee saylada xoolaha ee magaalada Boorm kuwaas oo ka cabanayay sida ay sheegeen cashuuraha ay ku kordhisay dawladda hoose ee degmada Boorm waxana uu tilmaamay duqa degmada Boorm Saleban Xasan Xaddi in cashuur kordhintaasi ay afkooga iyagu ay ka sheegeen ay tahay waxba kama jiraan Soomaalidu way nacab tahay ashuurta iyo dawladnimada colbay la tahay runtii een qorshaha la isku yimid waxa ahayd gudida een kawaanka ama shirka iskaashatada hilibka ayaan wada hadalnay cabashay noo keenay cabashadoodii degdeg baan uga jawaabnay iyaga ka marxad kacaya wixii loo qabanayo dhan waan u qabanay waxaan ku nidaa markaa maadaama aanan cashuurtii saxda ahayd leedii ka qaadin isku noqda wixii idinka go'aya maaha cashuurta caadiga waa gowraca dakhli badan la galiyo kawaankii la sameeyay wax walba loo sameeyay ee isku noqda waxa la idinka qaadanaa in badan lama kordhinin ee waa inaad isku noqotaan waxbay soo qoreen wixii ay soo qoreen ayaa waxaas dheeraanay 1500 shilin meelaha qaarkoodna 500 shilin halka ugu badan 3000 shilin oo laana waxa TV ka daawanayo dumar waaweyn oo mar weyn qaar ka soo dhahay sadoowey kaayeen inay waxaan meesha oolin oo xaraana ay ka sheekeena been abuura sharcigana walaal tiigsanaya cashuur aanan kordhin ayay yiraahdeen waa lanu kordhiyo 35000 ay afkoo ka sheegeen bal 35000 halka laga dhigay iyaga cadeyn iyo jiwanka loo jaray waxa kale oo mid sheegtay shaqaalaha dawladda soo waxa naga qaadaan cashuur aanan loog jirin juuban taana iyaga cadeyn waxbaana sanari een wixii aan sanarina wuxu noqday inay iskaashatadii maamulkoodii ay yiraahdeen wixii khalad dhacay raali ka ahaada waa ka tanaasulnay anaguna dadka xidhnaa sii deynay markii la sii daayay haddana inay yimaadeen dawladdii hoose oo ay shiideen waa keeska aan laga hadhaynin waxaan horta maaha cashuur yani khaladka ay sii galeen cashuur ma ahayn lacagta nadaafada kawaanka ayaan ku niri markaa xoolaha lagu qalay mid walba waxba lagu qiimeeyay wixii lagu qiimeeyay isla lacagta anagu aan iyaga dul saarnay waan u maamulaynaa uun waxa weeyaan kuwii meydhayay in baa laga siiyaa kuwii qalayay in baa laga siiyaa kuwa weeshmaanada ah in baa laga siiyaa lacagtu waa lacag iyaga uun dib ugu noqota dhanka kale duqa Boorm oo hadalkiisa sii wata ayaan waxaan wax ka weydiinay burburka wadooyin halbuulaha oo ku yaala bartamaha magaalada Boorm bulaacadaha habeenkii ay hoteeladu ay ku soo daadiyaan laamiga iyo sidoo kale horumar xafiisyo cusub oo ku soo kordhiyay gudaha dawladda hoose ee degmada Boorm gaadhigii isaga oo istiida Carl Price in sibir wada ama raashin wada markuu wadooyinkiinu aad ogtiin waa cireeri roobka Ilaahay nimcada uu badiyo wadankooda qoyeen markuu kala jeereeyo oo laamigii maroojiyo ee aan ilaawo gaarigaagii ama la ganaaxo 10 oday buu ku keenay ama culimo adoo hurdaaxta lagu keenay shaqadaadu ku jiray iska daay kaas hadana marka dambe ku oranaya wadooyinka way googeen waa la dayac tir kari waay horumarka iyo dayac tirka quruxda badan la sameeyney cashuurtii hadda aanu ka sheekeynay walaha waad qaadin iyana halkay gelinay aan ku dhisnay waxaanan qurxinay waxaan qaadayna haday umada ka muuqan weydo haday xarun tahay iyo haday shaqaale iyo xanaano masakiinada ay tahayba haday umada ka muuqan weydo wixii aan qaadnay waa ma shaqeyn weey ugu dambeyn isagu waxa halkaasii ka hadlay isla markaasina waxba kama jiraan ku tilmaamay cashuurtani ay afkooga iyagu ka sheegeen ee lagu kordhiyay dumarka saylada xoolaha ee magaalada Boorm agaasimaha waaxda cashuuraha ee dawladda hoose ee degmada Boorm waxay qabteen shir jiray oo ay leeyihiin neefka adiga 35,000 baa laga doonayaa neefka adigana 10,000 baa laga doonayaa waa ninka gowracaya xamaalkii baabuurkii nadaafadii intaasoo dhan 15,000 isugu jirtaa haddaba xoolada nafaqana gadumarkan waxay yidhaahdeen meesha ay ka keenan warkan ma garanaynaa lagu Ahmed Muuse Shaakh Xasan Ahmed Buuri wararka telefishinka Sahan magaalada Boorm